salaan dabadeed daawadayaal, waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan ay marti noogu tahay boqoradii masraxa, oo markaasi barnaamijka aanu ku soo qaadan doono heesaheeda iyo weliba horumarka fankeeda. Waa Ubax Daahir Ibraahim. Ubax Fahmo, aad baan Ubax kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waad ku mahadsantahay nicasarka. Allaylayn badan baad dadkuna lahaa Ubax heesay soo saartay. Ubax, maxaad barnaamijka ugu soo casuumi weydeen? Ubax, maxaad masraxa u soo saari weydeen? Anaguna waxaan ogeyn inaad intaa ku mashquulsanayd horumarinta fankaaga. Waxaanu lahayn bal maalin un iyadoo ud beheegii dhigaheeda wadataad halkan keentaan. Aad baan ku soo dhaweynayaa Ubax. Aad baan ugu mahadsantahay. Waata daawadayaal, caawa waxaanu haddaba sida xareedda idinku rusheyn doonaa heeso kalgacal miiran ah iyo weliba kuwo kale oo waxyaabo kale oo nolosha un ka hadli doona oo ka mida markaasi Ubax Fahmo heesaheeda. Inta badan qaarna dee Ubax baan door oran doonaa, qaarna anaaba iska sii og oo aada u sii jecel oo hortiinaa keeni doonaa. Ubax, bal kelmadda u horeysa adiga iyo dadkaan idin kala baxa, maxaad ka oran lahayd shacabkaaga, taageerayaashaada, dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasha? aad iyo aad baad umahadsan tahay nimco safriye soo dhaweyntiina qaaliga ah t v-ga home cable t v. waxaan aada iyo aada u salaamayaa. markau horeysa salaantaydi ka tallaabin maayo shaqaalaha home cable t v, calimaano mukhtaar xiin oo horteyda taagan ee aadka ii soo dhaweeyey, ilamaa albaabkan ka soo geliyo, qacmo furan igu soo dhaweeyey, aad baan idin salaamayaa. waxaa kaloon salaamayaa qoyskayga, saygaygaan salaamayaa, Yuusuf Sheekh Muumi Subxaayo, caruurtaydaan salaamayaa dhammaantood, oonan halkan kusoo koobi karayn, dhammaantood waan salaamayaa. walaalahay baan salaamayaa, adeerraday baan salaamayaa, abtiyaashay baan salaamayaa, ehel iyo qaraaboba waan salaamayaa. waxaan kaloon aada u salaamayaa fanaaniinta qaranka meel kasta ay joogaan, meel kasta oo fanaan joogo inta af Soomaaliga ku hadasha, dhammaantood waa salaamayaa. inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay ilaahay caafimaad khayr qaba haydi siiyo. sidoo kale anaguna aad baan ugu ducaynaynaa. aan kula kaftamay saygaygan salaamayabaad ayaan ku xasuustay dadka Soomaalida waxaa tahay fanaaniinta ay ku tiriyaan kuwooga ugu staylka wanaagsan. talooma markaad guriga kasoo baxayso miyuu kaala shaqeeya staylka? wuxuu ku dhaa waaw, Ubax kooni waa cajiib, miyuu dhanka kaa shaqeeya xajiga? horta nimco waad ku mahadsan tahay. kaftankaaguna waa kafti reer magaalo aada u wanaagsan oo shaxshax badan. dee horta kolley laba qofoo guri wada jooga, dee su-aalo waa la iska weydiin, laakiin rag horta kama yaqaano, waxba kama garanayaan stayl iyo waxaaya. laakiin kolleyda waa lays oranaya, maanta waad foolxuntee, maxaasimaantaad qurux badan tahay, saa ku soco. aad baa umahadsantay intaasaan kaga imanaya runtii kaftankii candankii fanka iyo haddaba suugaantiina aan soo galo. album baad soo saartay cusub, albumkaasi muxuu xambaarsan yahay, muxuuse ka kooban yahay? waa album aada u ballaaran, aadna iga qayb qaatay, gaar ahaan waxa iga qayb qaato gacanta ugu ballaarinaysiiyo home cable t v. waxa weeyaan jacayl baa ku jira, hooyaa ku jira, hooyaa ku jira oo heesa waxa ku jirtay, sooyo oon aada u jecelahay waan gartay. dee way isku jiraan, calaacal baa ku jira, wax walba xambaarsan. marka waayihii adduunka ku dhan waate. waan iga daawadayaa sheere heesahaana, qaarkoodna idiin soo qaban doona, qaarkoodna Ubax baan odhan doonaa. door heesta ugu horeysay markaasi aan soo qabanayo ereyadeeda waxaa ka mid a waa adiga socdaale safar aaday khadarowe, ana waan ku sugayaa sahal iigu soo noqo. dareen bay markaa muujinaysaa heestaasaan filayo, kala maqnaansho ah. aad dareen bay muujinaysaa. waxaa samaysay gabadh awaanada oo da-yar oo ereyo wanaagsan, Firdus Cabdi la yidhaaha, oo dhallinyarada aad fanka u jecel, waxbarashadana jecel, iyadoo fankeeda iyo hawleheeda wadata waxna barata, ayaa samaysay. waxa weeyaan kolley qisadaa waa layga fararudhuubay, qisadaa war uma hayo, laakiin waa gabadhaa dee adigu isxilqaantay heestaa samaysay.
مرتا تريدين عنا فن كيبي هسي كسمين سدين عنا واحد برا شديد ضدك واحد برتاية شعيل كنا لما بكلوا يو عرضين ما ضي ويس كجلني وأرمها عصون بعفلي وقت تاسين وكل جينا هستكو بات مقالة دوق روح بدن عمر كاستوديها إلا جد دبي أيانو إدين صارنا كدبنا وينفسونا قلنا Gur, badu taisan, saldi badu tahay nolol.
durtaba mawjado kalaad ina gelisay adiga qudhaadu si la yaab leh baad dareenka ugu lareyso waxaad isdhigaysay qofkaa laga maqan yahay heesta qaadayo oo kale saad u qaadayso waanigii dee koori heesaa un ma tiida jilidana aada baad ugu wanaagsanto waan kugu hambalyeynayaa inta badan waxaan eegaa dadka heesahaaga dhegaysta heese jacayla iyo heese kaleba waad qaada haddana aada baa dadku u dhegaystaa adigu mararka qaar ma dhegaysataa heesaha fanaaniinta kala qaadano sidan kuwaaga ugu raaxaysana ma ugu raaxaysataa aada iyo aad haye waad dhegaysataa waan dhegaystaayo weliba waxaan aada u dhegaystaa maalmahan dambe haye yaa ka mida markaa fanaaniint aada u macaan oo nimco yaasiin haye qaado haha ayaan aada u jecelahay muraayati daawashadaya midab qurxoono ay tiraa aada qalbiga ku soo qaadaya macaanka dunida la muudsan jecelaha alayla caji kuwaasaa kamida markaa heesaha heestaasunaadujecalaaadalayla waaji mar haddii codkaagaad heese jacaylo kusoo qaaday dee anna markaasaan leeya dadkana waa inaad markaa hees heeseheedii kamida oo u saaro inta badan marka dee heesaha iyo waxyaabaha codka macaanaan arko waxaynaa su-aalahaba intaad iska dhigto heesaha un dadkaad u saartay mid kalaan soo qabanayaayo heesaha istuudiyaha ku qabatay kamid ah waxaa la yidhaha magaceeda nasri jacayl bay ka hadlaysaa nafta lahashadeeda iyo ereyo saasaa ku jira taasina yaa ku diiba waxaa heestaa sameeyey abwaan da-yar la xamaystana ah heesaana ah saddexdaba ninkaa isku darsaday saddexdaba ninkaa isku darsada waa nin ay dabka too aan jilitaan ka ahay waan gartay waxaa la yidhaha maxamed jabuutaawi haye oo loogu raaciyo m j haye m j m j baa loo raaciya jabuutaawi m j haye markaa waa wiil aada u da-yar oo runtii fanku ku talaalayay waan garta ereyada isagaa sameeyey laxankana isagaa ku laday markaasaad adiguna codkaa adiguna codkaan ku laday yuusuf sheekh muumin subxaayo haye oo sayga ilaahay haha isaguna wuu kuuta wisigu ku laday aada baanu allaylehe u salaamayna musishanka weyne subxaayo saygaagana jacaylkana heestiina waa tane daawashowna Yeah.
xulashay kugu soo galaano adiga xusha mise abwaanada unba heesaha noocaan kula jeclaado maya waa nasiib haye nasiib unba ila soo heesta waa la ii keenaa qaar ay sameeyaan idhaahnaan aan idhaahdaan way jiraan laakiin kuwan waa kuwa nasiib iigu yimi haa oo nasiibun markaasi kugu soo galay soo galay
waxba qofku marka fanaan yahayn baba dadkan kale waxba ay soo sawiro oo anaguba waxaan nala barnaamij saasaa wanaagsanaan lahaa oo dhinaca laga galo oo noocaasa mararka qaar ma istiraahdaa talow yaa kuu sameeyey qiso sidaa u weeg heeskaaga sameeyey qiso nooca u weeg oo sidaas oo aad ka heesto marar ma kuu sawirantaa waxyaaba sidaas way sawirantahayo waxyaalaha qaar markaad aragto waxaad sawiransaa noocay doonaan baha noqdaan waxaad sawiransaa talow qurux doontay inaad waxaa ka heestaa dawaayaha dunku iska badan yahay marka marmar way jirtaa laakiin anigu inkastoo dee jacaylka u badan intan dambe waan gartay jacaylku baan imika ka heesaa laakiin dawaayaha dunku waad soranaysaa markaad wax aragtiidba qurux badana inaad heeska lagaaga sameeyo oo aad qaataa waan gartay waa tahay dareennada ku laran markaynu soo qaadano in fanaan hees qaado qolyaha dhegaysta waxay yidhaahdaan heesaha qaar baa shucuur kale ku gelinaya adigu weli heesahaagaad qaadayso inuun ma kugu dhacday maraad heesaysay ood caadi u ooyday ma kugu dhacday weli haye haa way gu dhacday hees hooyada oo aan dhowaan sameeyey oo abwaan dhalinyaro ah oo da-yar uu sameeyey abwaan wixii diin dalmar ayaa la yidhaahdaa abwaankaa oo hooyada ah ayaa aan qaaday deetana anigoo qaadaya ayaa waxay soo hormarta allah naxariistay hooyaday qof kasta oo hooyadii dhimatay dareenka uu dareemi karaa deetana waan adkaysan waa intii layga duubay deetana waan heesi kari waayadwaad ooyd kadib waan dee adkaystay lewa heesaan doonaya inaan bulshadiina gaadhsiyo sidayda ay ugu ooyaan waan gartay heestaasaa jirta heesaan maxay ahaytay dabcan jacaylka hooyada waa lawada laakiin qeyb baa jirta miyaa markaad dareensiinaysaa kaalinta hooyada haddii la waayo sida loo hayo waa saddex beyd heestu beydka dhexe ayaa waxaa ku jirta intaad hooyo nooshahay intaad hooyo nooshahay ruuxaan ku arago indha toogsi waaya raxada adduunyada qofka uuma weeye raaxada adduunyada qof markaad dee bilaa hooyo tahay raaxada adduunyada way kugu yartaa waad ka oomantay raaxada adduunyada marka hooyo allahunaxariistainta noolna ilaahay cimrigoodaharaajiyo caafimaadkana hawsiyaadiyo waa hees runtii qiiro leh waan gartay heesahaad markaasi cusub ee aad qaaday ayay kamid ee studiyaha lagaaga duubay waa tahay bal heestaasi hooyada annagoo hooyo kasta meel kastoo ay adduunka ka joogto caafimaad iyo cimri dheer u rajaynayna waana tan heestii hooye eh nala daawa
siiniyo adiga ugu baado haddaan lagu abuureeno adamoma jooge
daawadayaal waxaan filayaa inaad markaas si fiican u wada dhadhansateen erayada, muusiga, heesta, laxanka ku laran iyo weliba ubaxo markaa codkeedii ku qaadisay heestaasi. Bal markaynu ka nimaadno mar kale waan iga idin lahaa heesta markaynu ka nimaadno ma ubax baan dib idin ku celinaya. Bal waxaan jeclaan lahaa ubaxa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay fanaanad iyadu mar walba heesaha ay soo saarayso ay had iyo jeerba la jaan qaadaan casriga, fanaaniin dhallinyaraa oo da-yar oo wiilaliya gabdhabaleba si xawliya fanka ugu soo biiray, siday kuula muuqataa? Waa si fiican. Horta dhallinyaradan ku soo biiraya fanka waxaan leeyahay gacmo furu ku soo dhawaad, because fanku maaha wax maaragtay xun maaha, waa wax wanaagsan, waa wax anshaxii baraya dadka, waa wax maxay ahayto sisan loo adeegsado. Markaa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya. Waa runtaayo iminka in badan waan arka dhallinyaro badan oo maxay ta fanka aad u jeclo, sida hore iminka maaha, aad baa loo xiisaynaya, loo soo gelayaa. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, soo gala fanka. Waa tahay adiga marka lagu eego dee hadda waxaanu kugu tirinaa fanaaniinta waaweyn, sababtoo ah dhowr iyo labaatan sano weeyey iminka intaad soo heesayseed fanka ku jirto. Fanaaniinta hore waxaay iminka dhaliilaan dhallinyartan dambe ee casriga ah fankooga hadday noqoto qaabkay la soo galaan, adiga dhaliilaha noocaas ahee fanaaniintaas sheegaan ma kuu muuqataa? Aada iyo aad way ii muuqdaan, way ii muuqdaan. Horta aada iyo aad ayaan doonayaa inaan maxay ahay toy wacigelin iyaga laftarkoodaan u jeediyo. Waan gartay dhaliilahaas way muuqdaanoo waxa weeyaan ee fanku waa muraayad, waa muraayadii dhaqanka, waa muraayadii dalka, waa muraayadii edaabtii anshaxa. Waan gartay waxa weeye adigoo dhaqankii muraayad u ah, haddii aad maryo qaaqaawin soo qaadatay ood dhaqan aanad lahayn soo qaadatay dee ma qurux badna. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan dambe muraayada idin daawanaysa, ummadda idin daawanaysa, muraayada idinka daawanaysa, eed u gudbinaysaan anshaxuma inaynu gudbinaa ma qurux badna, inagoo qaawan inaynu gudbinaa ma qurux badna. Jiilkii inaga soo daba kacaya baa kugu dayanayaa. Markaa jiilka kaasoo daba kacaya wax wanaagsanay kaaga daydaa, dee u reeb ila jiilba jiil buu bedelaya. Jiilkii hore dee waxba ka sheegi mayni, waxa weeyaan wax wanaagsan baynu ka dhaxalnay. Markaa dadku intii hore waxay nu odhan jireen fanku waa wax xun, oo dadku sas bay naga qabeen shicibku. Waxaa la odhan jiray gabadha fanaanada daheer waxay gaari jireen dadki hore magacyada buu bedelaa. Laakiin imika way fahmeen, waxay ogaadeen gabadha fanka maanta gashaa dhaqankii ay gurigooda ku lahayd uunanay ku dhex lahaanayso aanu fankan wax san mooyaane waxuu ku kordhin ayay ogaadeen. Marka iyadoo sidaa tahay oo bulshadii sidaa maxay tahay dhaqankii ama fikirkii xumaayay naga aaminsanaayeen aynu ka masaxayno, inaynu haddana iyagoo qaawan aynu qaawada ay adigoo qaawan ay ku qaawadaan ma qurux badna. Marka waxaan leeyahay oon tala siinayaa walaalahayga caruurtayda iga yaryar ee fanka soo gelaya inaynu sasturno oynu wax wanaagsan, dhaqan wanaagsan dadki u gudbino, wax laynagaga daydana aynu reebno ayaan leeyahay dhaqanka wanaagsan. Qaawanida markaa waxaad uga jeedaatay maryahan qofku xiran, maryahan qaawan, iminka iyadoo gabadha qaawan tahay, jijinteeda qaawan tahay, waan gartay ayay fankii meeshii soo joogsanaysaa. Deta dhallinyaradii daawanayay ilan halkaasay dhallinyaradu ka cashar qaataan, waxay ku dayanayaan fanaaniintii dadayaguna way isqaawinayaan wixii yarnaaba xidhanay halkan ku joogay. Marka inaynu dhaqan reer yurub aynu la nimaadno meesha ma qurux badna, waa dhaqan gaalo. Deetana inaynu inagoo wanaagsanoo dee timahan aan qaawinaynaaba inagu dambiya habase ahaato dee inaynu haddana isisii qaawinaa ma qurux badna. Ilaa halkaa gaadhsiina dee maxay ahay oo inu jirki wada muuqdaa ma qurux badna. Marka waxbaynu reebaynaa afreeb baynu reebaynaa, taariikh baynu reebaynaa, taariikhda inaga hadhaha noqoto wax dadki wax deed jiilkii yaraa ku tusaale qaato oo uu inaga raaco. Marka waxaan aada iyo aada iyo aada fanaaniinteeda qaaliga ah aadka u jecelahay aan ku waaninayaa in ay
محيه تقاد دقن كي نويل عليا واحد كله دوني يوم نمعي دوني إن أنا هكذا كشيء واحد تري يقولنا أبوانين أنا إريدي أنت إريو أنا ونام سنة القرآن أودي بيا فنانين تيري رايت دلني يا ردي يا ريتنا هس مو يعني اسمارني أنا إريدي سكيك ده تنا إريدي بالقاضية سيد هسه بطلوني ما عطيتي في هذا كسر بحاء مركا يقلفت الكود ها والنقطان أبوانين تيهر سيد يقسمين ترين إيو وحياله هيدا لما وحنا والله خيبة وحنا الكرشان ده يعني وتشعل كيدو الشيء جيو يعني هتنا لقيحن وتلا النظامية يدو وحنا لا ده ده يرد إحنا تليسو أيه هتنا مثل كي وح قرصانة ملديه ترين ملدي هي عين كنا قرن أبوانين تيهر ملديه ترين وح يعني أنا أول ببنان كل كيني وانقرت مر كارداني يا رضا يا أبوانين طمر كنا عسكاء كان تبضوا طمر رجع عبكو معها أولا عبتو حج السنية لكن طمر ك ها محي تعسكاء كان إريدة أي كقاضي يا أبوان وعسكاء شان ده يعني ده وح أنشحيد ده وح وين الله صح ها أنشحيد ده كبحسن وين أنا أرمته وح أنشحيد كسر يسون وين أي ده ماذا عيق عيق عطان أدي أنا يقرأ الله هذا هنا ده حماتنا معها بكوس وإذا ترتارن معها إذا ما نعيبين إذا ما نعيب ترتارن ما يوحي تلاقي ونعكسن وحي تلاقي ونعكسن إلا سجود بيجي إلا كلاقاته ويا واتي تاسي تلاقي بيحيت لكن موسيقى يهات أنا وحنا كسر نقنا يا هاي سهاجي سنة عصب باين نقصو فول لهدي لهي مركب قفكي وقارسية سنة تاسي عصب محاد وقو تلاقي الشي هاي سو عصب ما هاي سايو سو سعدو اللي سيسو قمر كادب كناي سيسو وان هاي سو عصب وان سو سار نمعوي هاي هاي سو عصب وان سو سار ومركب سنة تاسي حل قاسي سو بحي نحن هاي سو هاي سيلعية هاي سكيا ماما باليرا هاي وان هاي سعروس قرتك هس أرسنا ونقنا الساعة حي دلير دينا وي هس دلير نوية وان قرتك مرخوانا هس لقن ريضة طنبنا وحكو لري أبوان كيد كيد يارك وان قرتك كيد يارك مرخوا هس دي صوت وضطو موزيقي دينا عسري هاي هدنا إقاب كي دقن كي سيلي عيون بعيس واحد شايفين السنة تقع صبتها هاي مسي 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 حد يكرنا يروح وقعد مسي مقشين كرينا ضدك أوليها ها لكن مقال كسنة تقع صبا إن شاء الله أيات صار صار السنة لكن إن كاهن حقه وكاد قاب كرايس سيد يقول مقالا قاب عصري وبعض الصوت ده هدو إلى هاي ده هدو عجيب وات هاي لكن هاد بلادي قوفر ليه أيان شاء الله إن تم كرفون كقعدته إن هاد أقعد ضدك حلقة نصيب قوية شي برنامج كاقل داوني
الله إلهي وح لي أبلا به ما استربه هسه هذا كان هذه هسه نوع عصام ميرنا اللي قد يقو دوا بنوع الهاين دل يرد اللي هسه كلا جانب كاد يجستا هسه دقن قوة هسه وجو نحسن قرت أنا قو حبنا ورانا هابا إن دقن كان نوع إن يبغى نجا قاطع قرت يا هورنا انت بدل موسيقى هسه دقن كلا قد دقن كلا قد يجي كسي معان قرت هسه عاد يقولوا له حمي وح كم معان هسه دقن دي وابعين كاسل الله اسمه بني عكرة يا سمية هست إريدة الله حنكا هست سمية إريدة أبوان دائر وأقوي قصة فرعون إنك هي سمية حلا إذا دام مختار الكعس هاي وهذه سكو السجن وأبوان آدو دائرة يا سمية أنك يوسف شخص منا وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك هستاس ايان كسو غبا غبينيا اد بان وخو ما حدسنتahay اديغ يسايغا غبا اد بان ugu mahad celinayna sida wanaagsan ee aad u aqbashaynaano martiqaad kan ku fidino adiguna markaas aad noqoto waad ku mahad aad bad ma hadsan waxaad ilowday oo isleedahay ku sii dar miyey jiraan way jiraan haye waxaan doonayaa inaan ha chance kan ka faa'iideysto garto qiimaha leh een horta abwaa fanaaniintan ha imika aad ka u faraha badan leh ha I had a funk. لوغونا باقي إن كأين وانك يطوغ يطريقة أبال قد لسينا يوم معنى واحد نوطة فرحاد آدوين دي هكلين ويا دي هكلين بيفنكي وطي عدك استقو حكا إن أوادو ويدي حكا صي كيو يكسن يعني إسليين وإذكا وإحنا كيليين دي فنكي فنكي نقونا يا محايتي مركا آدي آدوان وغوهم بليانا يا مدحوينها تشويتي iyo intii ka soomaartay tababashaysay madaxda jawiiti iyo shicibka jawiiti ee aad u dhiri gelinaya mujtamacooda fanaaniinta aad baan ugu salaamaya aadna waan ugu mahadnaqaya waxa kaloon aan doonayaa waxaan ka raacinayaa fanaaniin xanuunsanaya oo fanaaniinta waaweynayda oon doonayo in aan مجتمعها يدولة ده بوشها ورد عبد التهليل وكذا عبد التهليل والصنع أو مقدشة شيفة وآد حم الصنيع إن فانكو أهل يقرا بس سجع سكوت قبيل مل قبيل مل عد مل سجع عد سكوت عد كل بوحة وأعم دولة ودحش وقوم بعدوا مركا وحن آدي آدي وغو بابنيا فنانين تو إن هاي استاقيران استبابو الشيان وحكا وحنو الصنايا بعلول ويصبو رتيفا وحكا لحنو الصنايا أبوان كيت وغفال كدعي وحكا فنانين تو هطانا يبو استاقيرين أين وحستو قبان دعيدا وما مغنع يلنو ومقطنا إن يجو استعيران أيان آدي آد وقت صنيع شعب كيد جي سنة يي إيه شلي مركو عفما طبعة شعلة إيه وهاسية وشعلانة وحلاها مركو عين حنون صدي وقف حنعنا إلهي بيدك إيه جيلك إيه يقرأه فانكو سيدا ده
إلي قرابة آن شم آن وشم عاشق كا أهل مل مكا أدي أدب حياتي وقوم هذا نقاش عن كذا قالك آه السيد ونعكسن أدب ما صنع ودك يستنو طاو أدب ما صنع توه بحفهم ودرين بعد كهذا الشيء وحجرات كهذا الشيء أدب وما هتصنع بجها ونعكسن يقلب يقفي عن إني جارين برتشيني أدب وضم هتصنع تاي إنتاسي أيان انتا سايان داود يالكسو قبقبين يا برنامج كي فانكا ايو سوغانتا وحانا مرتين نوغو اهيد وباح داهر ابراهيم وباح فهمو وانيقو واني معا السامريا ايا دمان باح ديقا لقيب قادة تهدين نقو تهدين كاميرادها علي عثمان عليمانا ايو مقتارحين اسكو دوبردك ايها بنت برنامج كنا وا علي عثمان عليمانا وحانا ديكا تغينا ديبال يا ناساسون اسكا قبحينا هيس معان او مركا وباح داهر قادة يسو ايا ديكا تغينا سيدا سي ايو نباد قليل عشقنا حياها عادك وقلنا استيقظ